dood ku saabsan doorka dhalinyarada ee ka qaybgalka doorashooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda AYSA waxaa ka qaybgalay ku dhawaad 50 dhalinyaro ah oo ka kala timid degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa goobta ka sheegay sida muhiim ay u tahay in xilligan dhalinyarada Soomaaliyeed ay muujiyaan doorkooda kaga aadan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Dalka inuu hore u socdo waa mid annaga muhiim u ah, sababtoo ah dalkan dibadda u laabto waxaa ogtiin quruxdan iyo horumaradan hadda socdo waxay naqana wax dib u laabto. Marka insha allah tacaala dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba aniga waxaan ku dhiirageliyaa inay ka qayb qaataan doorka ay ku leeyihiin siyaasadda, sababta waxay tahay dal walba waxaa laga fiiriyaa markii la qiimeeyahayo dhalinyaradiisa heerka aqooneed ee dhalinyarada ay ka taagan tahay dalkaas. Maanta annaga haddii aan 90% siyaasadda ku noqono dhalinyaro, waxaa ogaataa qofka dhalinyarada qofka kaloo dhalinyarada wuu fahmayaa, laakiinse meeshaas dii oo qof oday kuu joogo waxaan ognahay qof dhalinyaraa misfahmi karaan. Marka insha allah tacaala waxaan dhalinyarada ku boorinayaa kuna dhiirigelinayaa shaqsiyan ani ahaan makaraan ahaan in doorka ee leeyihiin oo ku aadan siyaasadda ama doorashooyinka inaan cidna ugu gamban inay ka qayb qaataan isku muujiyaan. Waxaa ogaatiin hadda xildhibaanaa lasoo dooranaa, qof walba waxaan ognahay ehel iyo yacni qof walba oo hadda halkan fadhiyo saameyn uu ku leeyahay doorashada xildhibaanka. Waa inaad ku fikirtaa sidaad ugu mid naqaleed ergada, waa inaad ku fikirtaa sidaad u dooro lahayd qof berito codkaaga inta qaado meesha aragta gaarsiin karo. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka qayb gashay doodan oo socon doonta muddo 2 maalmood ah ayaa ka aragtay dhibtay sida ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay u qaybgali karaan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Siyaabo badan ayay uga qayb qaadan kartaa dhalinyarta doorashada dadban dalka ka dhacayso. Haddii ugu horeyso hadda waxaa lasoo waxeynaya gudiyaashii oo doorashada inay xaggaas ka soo galaan ay odayaasha u tagaan oo gudiyaasha ay soo galaan, then xildhibaanada ay soo doortaan saas way kusoo geli karaan. Inay xildhibaanadii ka mid noqdaan oo iyaga laftirkooda xildhibaan ay raadsadaan way kasoo mid noqon karaan. Fursado badan ayaa dhalinyarta u banaan. 75% dadkeena Soomaalida ah waxaan ahay dad dhalinyar aan ahay. Waxaan maqalnaa saamilayda siyaasadda runtii beryahan aada u soo ifbaxaya waa in qayb ay ka noqdaan doorashada saamilayda siyaasadda. Saamilayda siyaasaddana kolley saan hadda annaga aragno waxa weeye madaxweynayaashii hore, wasiiradii hore, xildhibaanada, dadka musharaxiinta ah oo dowladda hadda maanta jirta aanan ku jirin, kuwaas inay qayb ka noqdaan doorashada saamilayda siyaasadda magacaasay isku siiyeen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay 75% saamilayda siyaasadda inay yihiin dhalinyaro, dhalinyaraduna ay door muhiima ka qaadan karaan. Qofka siyaasiga maanta gurigiisa jiifa marku rabo inuu banaanbax abaabulo dhalinyaro iskugu wacanaa xaafadiisa ama hoteelka dhalinyaro badanaa isugu imaanayso. Dhalinyaradu wuxuu leeyahay tala aan bixino waxaan rabnaa banaanbax inaan qabano oo dowladda lagu taageerayo, ama waxaan rabnaa inaan qabano banaanbax dowladda laga soo horjeedo, ama waxaan rabnaa inaan qabano banaanbax dareenkeena aan ku muujino seeyeelna. Dadka qaar inay arkeen waan filaa dhalinyarada lagu soo celina. Dhalinyaradu waxay ayaga qorsheeyaan ay soo dejiyaan waxa leeyahay sion ku fulinayna adano. Aba maanta shahaado leh, aqoon leh, waddanka iyo xaaladihiisa og dareemi kara dhalinyarada xaaladda ay ku sugan yihiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ku dhiiro walaal oo isku taag in aad noqotid xildhibaanka berri ee beeshaada adiga inaad noqotid, hataa kaa goonaato. Ismuujintaana koowaad halkaasaa ka bilaabi karnaa, laakiin haddaa guryaheena joogno aan dhahno xildhibaanka beesha 4 sano ee hore waa ku khasaarnay, waa ku khasaaraysaa, waana liisgaraynaysaa, because uma tegin maxaadlahay mana tusin awoodda aan leedahay beeshaada ama odaga beeshaada matalo. Hanad Cali Guule, Goobjoog, Muqdisho.